Samurai karat kara hadi dan karnei oh ah dan karnei naftum ye kan Isa kufur bawa kusar ni oh sultan ganak sih aku kufur sar nai samira dan kufur sar ya naga kafir ya samurai ah ganak sih kita harus suri bawa assalamualaikum waalaikumsalam abu beria he soda bawa ha aku sama Isha ha bawa soda mar ilaman soda bawa uri kekode laba kala maxay af Soomaaliga asalay ila imo to socan hay in sha walaan oo sii jeed inta ku soo feereen ma taqa rinji baysa ya rinji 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 miya rinji may may hadda la qaate hadda maxal haba ka isee wa gubis maya maxal jira wholesale ahaan u godaa moodani maxal malay tuwaan maxal malaysa wholesale ha wholesale ma waxay weydiisay maxaa rinji miya rinji rinji oo dhamaada kaas ma la habad hay rinji ha bahashaas ee maxaa karor fer ana isoo fiiray markaa wax rabtaade tuwaan maxaan dhaw u taagi indhaha la ka soo riday sheegi ba raadinaya ha sheegi ba salbukada ma isayada sa salbuko salbuko ha astaghfirullah ma salbuko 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 ana fursad maark he kan oo waayse salbuqada waa maliikeen bariyan salbuqo lagu ma keen ha ninki gade ay garabta waxa was dagaalan darra intu haa iga soo dhawaad sawan cilin way moog gafuurku taayo xagis daw musbar kana daw musbar kan jeey gadeysa daw musbar ha ma hadda wada raadinaa soo daw musbar baan ku yiri misa gadeysa ana soo xishmeeyna niyow oo diintu xishmeey ma hadda wada tugal lagu gaday naaglaan ma qoys ay allah yaa wax gal ee waydi adan niyow waxan wax ma warabasho fer ma toogsanaa shurbad ma isa shurbad ma attention gu xireeyahay waxna shurbad dhawnaa shurbo shun lama xireeyo waa gabar magacaade shun si loo xira gabar magacaade shurbad shurbad niya shurbad orniya fer adi wax yar i waydi ana ku sheego waxaan haayo xaba sawdo gowde saliidnaasina halkaan soo fiiri halkaan waan uga ka koon rabaa waa biyalaan mise hore loo gato ما ما يلا با ويلا او ويلا مع واحد من عس رنجي رنجي بو خويا لا استغفر وراك مو قدر ما واحد من عس مع حاوي رنجي معان رنجي ويدي حد علان ما يدهدد يا علان ما يدهدد اريو وراك مو قدر والله بلا ما قالو يال ما قالو اي ويدي اسكو سو خيل ولاد سلبكدني واكو تالا سلبكا او وي تالا kaalaytoo soo qombo ma leeyahay dukankaaga maada wariyahay qofkiis kala hor noogu yahay wartu dhageysu waxaan ku sheeganiyow dukankan ana gada gowde anaana leh laakiin dibgees maxaa wax ay weydinaysa Ethiopia laga helaaniyow af Soomaaliga ee joojaan wariyahay ee waxa samaysay Ethiopia da ka baxay anuu wixii meeshii yeelay baan ku weydinay ma qiimaha taqaana darriji waa qiimihi ha ma qiimaha waa la qana waxaan waatan 200 shilin iska bixinay waxa 200 gan maxaa haysatay 200 ha suksuk taa waa heshe waxa kale ay waydinaysa muxuu ahaa ay ku soo celi harakowda intee gada ha harakowda harakowmiya miya harakow kawasalo kawasalo baan kawasalo ha kawasalo ma garan ma ida kawasalo tukameeda lagu gada waxas ay banaan miga mar kartay oo inaga soo duruq tuugnimada farabadada bariyane maya ha urqofku iska la hor noogu yirmay herida aan dhageyso wax ma gadanin mise ma gadanaysid aalada mar maalin maxal af Soomaaliga dhamaade dhageyso walaal aan ku taandhigayna ani wallahi bilaa walaal waxa ka wada taandhigayn tan oma qasid ma taandhiga ma doonayaan u ha ma malagada haydaas aan ku garaaca gabadha wax gadanayn qaylidaana farax badan ma arag maran u jeeda ganacsi ka soo dirago dhid doon musbar ka imisa gadaysa ma fulaan doon musbar ka doon musbar ka imisa gadaysa doon musbar ka sheegaysa magara waraaniya waa duwalanda wallahi bilaa daba ana daba markaa sheegta daba qumanan aadamo adi wax shan lagu daraysa daba u dhii ore miya duwalantaadu wallahi bilaa nada waran dowla ran naga tii ord qofkiis kala meerada ugu yeeray waa qof caaqa caaqis kala rilay waa dhageyso dhageyso noo tuganga kara ord fadhiiso fadhiiso tuganga intaad imaato wax ma gadan aan ku celiye ku celi ord meeshaas ku celi salbukadan xataa ma haysi waxaan dheengu ana ya dheengu samaran dheengi dheengu wariyaha oo meherada ya kaaga tago jinni ganacsiga cuna ya ganacsiga ilaahay cuna ma yada iska leh kan waa ilku haa daawo u yahay dhigu furfuraay iska qariid subaxiyo subaxina qariid dhageyso he war ma doonayo aanu ma doonayo
مدوني يكن وروا قالني تعيد ما نصبر بريه بتاس واحد اسمه دكان ما تما خند واحد انا قلت له هذا قصب بتا واحد واحد معاجر موقت موقت هذه واحد معاجر كوك من دين عنو كسعون واي ها دين عاصا رو رواي من دين عنو كسعون واي دكان هاي كان وكاد قنا عليه علي قودي واحد دا قدين ان مر يا ان مر اف سومالي وين يجي جوجاني أنغوشي أو قانتي أنغو هذا مرة. يس كلا سوق كورة هرت سوق سيدي. نو حتى حلا يس على إيه فلوسه أنغوشة إيه فلوسه فلوسه نو حتى وان حلا ينامك سوق سوق راس سوق كفوق كتاعه سوق ما يتكان أو ما نقوله تكان كلا خصو فيرنا. والله بلا والله. قرب الله قصو صار علاجك. عاد تكان ما له وشة إيه نعم. علاجك قصو قرب كصباح. ها علاج. علاجه. ها علاج معاوي. انا قبل صوتهم الى ديرو وحمد دوني من اسكي كيدا علاج معاود ما يشدد ماشي قران صار كم قران صار كنكو سعود سمادا هين ادو ها انا الى القران كو سعود قران صار ما وانا ما لو دكن سوق والله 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 انا قعن قاد ما يرى له وحاجه نديسو دغيسو انغه وحاجه نديسو دغيسو او سمالي بنات بنات وحاجه نديسو بنان يا ادنيو وحاجه ديسو وحيد ديسا ديسا وسلام انت ولال ايوا ان قاد قا عذر رفاتن يا ديق بورا كو دحد مردو بشان مركه دمات ما ارق بشان قال ديق بورا كو دحد اي هي ولال اي بختو قابا تو قابا ورنا كاس اني دمبهي اورن توكاس ما انا غران توك معناه مالك لا كو سو لابا توك كلي ما وراكم والله بلا واحد فير دغيس وحان كو شغال واد وانا دغود ان هدا مرتو ميغا بخيرتاي ورانو دي اديك بان كاربي توك توك كلا سو لابا معيد دبا كلا تقانيد توكامي جيجيه كسو قدا عس ورا لكن هو غنعسو هلابه توكانك ادلا يا بابا وحان حتى وخي يالا مخالي ما يالو سميراي قرات كار ورا سميرا غوا شلو دمبريه سميرا سميرا لا سميرا سميرا ان قرات كار